qodobka ugu horeeya ku bilowna ciidanka ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa howlgal ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho waxay gacanta ku dhigeen sarkaal ka tirsan amniyadka Al-Shabaab. Howlgalka oo laga fuliyay xalay xaafadda Carafaad ee degmada Yaqshiid ayaa lagu sheegay in lagu qabtay sarkaal ka tirsan qaybta amniyadka ee dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, kaas oo aan magaciisa la sheegin. ciidamada ammaanka ayaa howlgalka fuliyay guriga ninkaasi ku sugnaa, sida ay sheegeen saraakiisha lamaha ammaanka, waxaana ay halkaasi ka soo wateen sarkaalkaasi. Waxay u qaadeen goobaha lagu baaro dadka loo soo qabto in ay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Si rasmi ah looma oga magaca ninkaasi saraakiisha ay ku faaneen inay xalay gacanta ku dhigeen. Saraakiisha hay'adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa lagu wadaa inay faahfaahin ka bixiyaan ninkaasi ay sheegeen inay xalay ka soo qabteen xaafadda Carafaad ee degmada Yaqshiid ee magaalada Muqdisho.